dowrka shacabka wuxuu ahaa hindise naga yimid annagoo dhowr qof ah oo aanu jeclaanay in Soomaaliland quruxdeedu ku jirto in beelaha darafyada aanu maanta dowrkan fursad la siiyo oo dadkayaga aan u aragnay inay xor ka yihiin qabyaalada iyo daacadna ka yihiin Soomaaliland jiritaankeeda muddada dheer inaan tan isu nimaadno wax ka dhisno beelaha darafyada waxaan dhisnay u yeedhanay wasiirka hore caafimaadka Salabaan Ciise Axmed Kaar xagla toosiye muddaanu ka shaqaynaynay dad yaroo kooban baanu ahayn waxaanu markii gaarsiinay dambe in aanu ku dhawaaqno shirweyn maaragtay ururka xaflad u qabno laakiin Soomaaliland waxaad moodaa markasta wixii aad daweynaysa wax kasii daran inay yimaadaan haddaan shalay daweynayay aan lahaa burbal beelaha darafyadu Soomaaliland ka dhex muuqdaan oo urur ay leeyihiin hala helo waxaa muuqatay beelihii dhexe iyaga laftigoodii inay xisbiyadii jiray sii kala fogeynayaan oo aad aragto iminka haddii aan anigu iminka idhaahdo arrin aan ku raaco xukuumadda in kristoosigii deegaanka ka soo jeeday arkayaan in maarata dhinac kale maray marka waxaa muuqata deegaan ahaan in deegaanadii dadkan ka soo jeeday aan ka iibsamayn fikirkaygii hore ee ahaa darafyada inu wax la dhisno ay noqotay markaa in aan ka mid noqdo ama wax ka dhiso kristoosigaygii urur ay aqbali karayaan deedna markaan eegay iminka waxaan isu nimi dr maxamed cabdigaboose waxaan isla eegnay xaaladda maanta dalku ku jiro waxaan isla eegnay beel ahaan iyo deegaan ahaan inay tahay inaynu badbaadino dadkeenii oo aan mar kale dagaal sokeeye la gelin inaan qayb ka noqono ururada jira in ay jiraan saan idii sheegay iminka uu maxamed cabdigaboose ka mid ahaa raggii u soo halgamay in ururada la furo oo uu ilaa ay raadinayay maalintii loo xidhay xabsiga mandheere loo geeyay ilaa maanta ruux loogu jiray in laba jeer xukuumadihii joogay udub iyo kulmiye ay u bareereen isagoo deegaanka beesha uu ka soo jeeda isaga intii badneyd codka siiyeen la riday oo loo arkay in nin adag oo mucaarado adag la imanaya yahay inuu yahay ninka keligii isagoo ah oo dhakhtarkiisa jooga shirka jaraa'id uu qabto ee madaxtooyadu gelgelmaysay oo nin mucaarado adag oo codkiisu baxay uu yahay markaan qodobadaas oo dhan eegay maraan aga fursadihii hore dowladdu rijin jirin maanta inay isaga tii ka baydhay oo aanay jirin dowladda maanta joogta isaga aana col u arkayn waxaan go'aansaday maadaama deegaankan uu ka soo jeedaa aan iga aqbalayn niman deegaankiin ahayn baan dhisayaa aniguna iminka aanan ahayn in hogaaminaya xisbi inaan dhiso oo la shaqeeyo dr maxamed cabdigaboose kana mid noqdo ururka barwaaqo oo aan saa ku dhisay isaga haddii duruufta maanta jirtee dee wixii oo dhan dib uga dhacaya aanay saameyn ku yeelan inaan taa iminka mowqifkaygii hore u beddelo shacabka anigoo qolada shacabkan u ducaynaya oo la dee mowqifkii markii horeba anigu aan la imi aniga cid iila timid shacabka ma jirin oo igu qanacsay aniga dad waxay iga soo gaahayd inaanu beelaha darafyada fursadaas siino laakiin markaad guri kale dhisa haddii kaagii dumayo mid kale ma dhisi karaysid marka si aan Soomaaliland u badbaadino beelaha dhexe iyagii maanta meesha xun ay ka gaadhay aynan haddii uu wadani dhaco mid kale oo booskiisa geli kara aanan ka shaqayn waxay iila muuqatay in ay tahayba Soomaaliland aan doonayni de inaan waxba ka tarin dhismeedii marka nimankan si walaalnimo ay ku jirto ayaan anigu Salabaan isugu nimi ugu sheegay inaan maaragtay inaad fursadii hore ay meesha ka baxday oo aan anigu maanta dadkana inta badan waxay yidhaahdaan maxaad fursadaadu madaxa maskaxdaadu u bedeshay ba iyo waa isbedeshaa la yidhaaha waxaa jira Budrus Qaari bergii uu oleynayay in loo doorto UN ayuu wuxuu ku oleeyay inuu mar keliya doonayo doorashada markii labaad uu yidhi waan soo sharaxay bay ku yidhaahdeen adigii soo adigii yidhi waan ka noqday wuxuu ku yidhi only fools don't change their minds dadka nacasyadu keliya maskaxdooda bedelin imigu waan arkaa qaar yidhaahda dr maxamed cabdigaboose wuxuu yidhi waxaan ka tanaasulay siyaasadii oon ka fadhiistay maaha madaxweynuhu ugu horreeyay yidhaahda waxaan ka tanaa maaha siyaasigii ugu horreeyay yidhaahda waxaan ka tanaasulay siyaasadii baan ka baxay ee haddana dib ugu soo noqda in cigaal baa yidhi waan ka baxay duweeb iska tegay tusbax buu qaatay macawiis wakiil berbere ka soo degay raggii wareystay baan ka mid ahaa wuxuu labaan siyaasadu ma socdo laakiin Soomaaliland inay badbaadaan u socda aakhirkiina wuxuu yidhi waxaan arkay fursad dalkan ku badbaadin karo waana kii madaxweyne noqday waxaa siyaasadda ka fadhiistay cumar carte sidoo kale uu yidhi haddana uu kusoo noqdo waa kii waxaa siyaasadda ka fadhiistay markuu fursad arkay inaanay muhiim ahayn in cigaal joogistiisii ninkii doobi iyo Salabaan gaal u arkay inaanay labadaa nin dhexdooda fursad uga banaanayn waxaa ka dhex baxay siraayo oo yidhi waa iskaga tegay oo la dedegay
markuu fursada arkay inuu soo noqday dr maxamed cabdi gabaalso markuu yidhi waan ka baxay maalintii uu yidhi ninka ugu hore wax ka qoran ahaa lahaa war saddex jeer baa tiri waan ka baxay saddexda fursadii markaad aragto soo noqoto iminkana anaa fursadii hayee ood soo noqonaysa ayaa carar iminka waxaan leeyahay dr maxamed cabdi gabaalso fursadiisii baa iminka timi nafsigii buu maalaya xisbigii waddanian ka tirsan waxaa la wareegay ninkii riday isaga wasiirka madaxtooyadaha madaxweynaha maanta joogana u diidanaa inuu noqdo murashaxa xisbiga anigana raggii maaragtay aanan isku siyaasiyan aanan isku ficinayn uu ka mid ahaa dani sababtaan uga taginay ahay marka fursadda dr maxamed cabdi gaboose soo celisay wataa weye marka waxaan leeyahay dadka u sheegaya siyaasigu kama baxo ee wuu soo nastaa waa sidaa diinka iyo dadka xamaaratada shabeel ay aamin iyo xaasku wax habernation la yidhaha baa jira marka roobkale waa dhoobaday galaan deedna markaasi dib usoo baxaan marka siyaasiga siyaasad baan ka fadhiistay waa uun dhoobadaas ku jiray siyaasi siyaasada ka baxaya ma jiro qofkana maskaxdiisa xor buu yahay qofka fikiraya maskaxdiisa uu bedelaya laakiin ninka maskaxdu fadhiisatay ma bedelaya maskaxdiisa halkan buu taagnaanaya ilaa ay ku dunto dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed